بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وردك دقاها ciidanka booliska qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa maanta gacanta ku soo dhigay eedeysan ugbaad maxamed cabdi oo loo garanogeeyay ugbaad aragsan oo dhawaan baraha bulshada ku faafisay dhaqan xunxun kuwaasi oo ka soo horjeeda diinteena suuban iyo dhaqankeena wanaagsan. ciidamada booliska iyaga oo gudanaya waajibaadka ka saaray ilaalinta diinta, dhaqanka iyo badqabka bulshada ayay eedeysanta gacanta ku soo dhigeen, waxaana ay wadaan baadh dheeraada. Marka ay dhammaatana waxaa degdeg loo horgeyn doonaa sharciga. xiga shu ciidanka booliska Soomaaliland ayaan kasoo xiganay anagu baan odhan waa sida hadalka ay u dhigeen ya ana xixin wax waqtina waa sida hadalka u dhigeen falaada canka ay ugbad aragsan oo ay ciiddii ahayd dhawani shuu ku qabsatay beerta libaxyada ayaa la sheegay, ay ciidanku sheegay yacni dhaqan xun sayn faafisay waa sida hadalka u dhigeen. aan shalay tola ayay ahayd goorti ay yacni waxay soo duubisay hees idoo ku labisay shaari surwaal. marka waxay yidhaahdeen maadaama dadka qaarna waxay u dhigayaan leeyihiin waxaa loo haystaan xaggaayo ay gudulaanta ay ka qayb gashay, laakiin ciidanku waxay sheegeen inaan loo haysanin ee loo haysto yacni in dhaqanka ku xad gudubtay. marka dadkan la yeeqo dhaqan Soomaaliland dadka kala saarna dadka yacni oo dhan yacni qabiil baa loo wareeyanaya, qaar baa qabiilinaya qabiil ka daaya ciidanka qaranku madaxweynaha xataa isku rahaadana qofkii qaldamo waa lasoo qabanaya moogta. marka keena qaldamo wayna nagu soo qaban intaan ciidanku u imanin sharciga halkeena wana diinta nagu weynaata halka qabiil ku joogo in diinta la geeya qabyaaladda hoos loo dhigaa qabyaaladda hortoota ee waxaan naqanaa inu iska badaynaba saaq baynu nahay mid baynu nahay saasaan idinku la tanlaa bulshada Soomaalidan Soomaalina dargaayo inagu hal qureynna mid yala qureynna nahay keena qaldamana nagu soo qabanna weeyaan waynu gunistoosino waynu diinteena iyo dhaqankeena ilaashano. fanaaniintana waxaan kula talin lahaa inaanay dhaqankaalaad ku dayanin dhammaantoodba, anay yacni dhaqankii hore iyo sidii fanaaniinta hore ay ahaan jireen ay ahaadaan oo dharkii caadiga ahaa ee dumarka xidhaana ku heystaan. marka saasaan soo jeedin lahaa muuqaalka iga sii shargaray lagtay sharta israaciya kale. waxaan idin haynaa wiil saddex mataanood u dhashan isla markaana uu magac daray balayaan ka hor dhicin oo kale muuqaalka iga sii shargaray dawud ayaal magaalada hargeysa waxaa ku dhashay saddex caruur ah oo mataana ah, kuwaasoo u dhalay wiilkan berberkayga taagan oo maxamed lagu magacaabo. arrinta xiisaha leh waxa weeye in maxamed caruurtiisaasi ugu magac daray madaxweynaha Soomaaliland. saddexda caruur waxaa la kala yidhaahdaa muuse iyo biixi iyo cabdi. saddexdooda isu geyn waxaa la isku yidhaahdaa muuse biixi cabdi madaxweynaha qaranka ayuu sheegay inuu ugu magac daray. waa xusid mudan maxamed deegaan ahaan inuu kasoo jeedo gobollada ama deegaanada salal iyo seyla. maxamed soo dhow walaal maxamed. kuwaasina waxay ahaayeen taana ku dhashay magaalada hargeysa isla markaasna maalintii ciidda loo dareeray waxna madintaas salaadilaso tukan ayuu dhashay markaasi. isla markaana wuxuu uga magac daray madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland isagoo sheegay inuu kala bixiyey inamadiisa muuse iyo biixi iyo cabdi. waxaa kaloo uu sheegay in yacni magacaasi astaantii qaranka ugu weyneed uu yahay, isla markaana sidaa darteed ugu magac daray. dee soo barbaarnaanay ku dalkeedii diintooda waafaciyo waalidkood baa lahaa idinka dhigo muuqaalka iga sii shargara balagta sharta israaciya like garay si shargaray commenti garay posti gar kasoo dhiba faalladaada subscribe na saar si muuqaala degdeg oo shagan balay gafro saari ku dhaafin saan waxaan ku dhaafin kambalagana sii furo muuqaalka like tishata israaciya.